shirka wadashiga ee fagaaraha ee qaybaha bulshada iyo xukuumadda ayaa lagu qabtay xarunta degmada dig ee gobolka Jarar, waxaana shirkan goobjoog ka ah mas-uuliyiin heer degan, heer gobol iyo weliba heer degmo. Waxaana shirkan daha furay guddoomiyaha gobolka Jarar Mudane Maxamed Muxamed Suule, waxaana uu ka warbixiyey ahmiyadda shirkan uu leeyahay. Inaanu darisno baahiyaha jira, kolay baahiyuhu way badan yihiin, waan garanaynaa oo dadkan iyo deegaankan iyo degmadaniba culaysyo badan iyo xaalado adag bay soo mareen. Marka inayna hadda baahidoodu badan tahay oo dhinac walba ay ka baahin, waan garanaynaa, waan ka dharigsanahay, hadday tahay caafimaadka iyo hadday tahay biyaha iyo hadday tahay waxbarashada, inay kulli tahan si fiican baynu ognahay. Laakiin bal in la daraaseeyo oo wixii la tayeen karo ee jiran la tayeeyo, wixii la qaban karana la qabtaay. Waxaan wada soconay arrintaas hay-ada xubnaha heer deegaanna ayaguna markhaati ka ahaadaan. Baahiyuhu kolley qaarba meel bay yaallaan, qaarkood degmada mas-uuliyadeeda leh oo lagu dabagelaya oo inay hagaajiso wax ka qabata ay xaq loogu leeyahay, qaarra gobolka ay la xidhiidha, qaarra heer deegaan. Marka guud ahaan inay xubnihii heer deegaan ay nala joogaan oo ay nala arkaan baahiyaha dhabta ee ka jira degmada dig, hadday tahay dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha, maadaama heer deegaan nala joogaan waxyaalaha muhiimka ah ee bulshada wax u taraya, maanta inaan ka sheekaysano shirkeeda kalena uu noqday innagoo wax ka bedelay waxa maanta aan sugnayna sugan ma doonaan rajaynayaa. waxaana kaloo dhankiisa hadallo ka soo jeediyey guddoomiyaha degmada dig Mudane Hure Bashiir Cabdi. waxaa dig lagu kulmay in dig ahmiyad ballaaran baa la siinaya oo la rabo inaad ogaataan bulshada ogaata. waxa weeyaan degmooyinkii kale halaal horti baa soo maray, laakiin qorshuhu wuxuu ahaa in laysugu yimaado dig, waana laysugu yimid qorshe hasan kulan lagu kulmay maa oo qorshe ahayd, qorshena laysugu yimaado. marka haddii la yidhaaho inagu sharar dambaan yeelan doonaa, sharar badan baana dadka degmahaan iyo shacabka aan yeelan doonaa. waxaana kaloo dhankooda qaybaha bulshada ee ka qayb galay shirkan ee waxgaradka, odayaasha, culimaa udiinka, haweenka iyo dhalinyarada ayaa waxay su-aalo shirgudoonka ka weydiiyeen dhinacyada horumarka oo ay sheegeen in uu jiro dibudhacaad u fara badan balse nabadgelyadu ay tahay mid wanaagsan. waa kuwan iyagoo su-aalahan soo bandhigaya. anigoo ku hadlaya magaca odayaashan degmadan, waan ilaahay ugu mahadnaqaynaa maanta maamul masayrkan ummadda ku yimid oo isbeddelkii aanu ilaahay ka rajaynay ku yimid oo ilaahay naga aqbalay inaad noo timaadaan oo aan maantan si farxad leh oo aan yuclulayaal naxdin lahayn inaan isu dhibaatada dowlad deegaanka ku dhacday meelaha laga dayeediba ahayd oo maanaanlaahay meesha laga daya ahayd meeshani waxaan ku codsanayaa dowlad deegaanka in loo sameeyo boodhan weliba heer deegaana oo ay kaga faa'iidaystaan gobolka Jarar iyo qoraxay iyo doollo. Lakiin waxaan doonaynaa in carruurta waxbarashada loo sii kordhiyo oo aad bay welidata waxbarashada aad loogu sii kordhiyo. xagga shaqa abuurka oo kale marka faraaska bari buu noo yimid, hadduu noo yimidna lacagtii sanadba ahayd sanadkii waanu bixinay. iskaashada haddaan ka hadlo kale, wax iskaashada haweenku leeyihin ma jirto loo keenay. way baahidooda way badantay, aad bay u baahantay baahidooda. layrka oo kale dhankiisa shirkan wada xaajoodka ee bulshada iyo xukuumadda ayaa halkaa waxaa hadallo ku aadan dhinaca isku xidhka booliska iyo bulshada ayaa waxaa soo bandhigay komishineerka komishinka booliska ee gobolka Jarar Gaashaanla Dhexe Xasan Macalin Maxamed Sheekhana. innagoo oo isku xidhan inaynu dembigii la dagaalanno, tusaale ahaan markaan fiirino kaalinta ay bulshadu ku leedahay iyo kaalinta hay-adaha nabadgelyadu ay ku leeyihiin, kaalinta bulshadu ay ku leedahay baa ka ballaadhan. hay-adaha nabadgelyadu waa gacantii wax qabanaysa oo keliya, kaalinta marka ugu ballaadhan bulshada ayaa leh. waxaana ugu dambayntii mas-uuliyiinta shir guddoominaysay shirkan wada xaajoodka ee fagaaraha ee bulshada ee degmada dig ayaa dhammaan su-aalaha ku aadan dhinacyada horumarka iyo dibudhaca ay bulshadu ay ka cabanayso iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha ayaa waxa ay sheegeen in ay qorshe u qaadanayaan, islamarkaana wixii jawaaba ee ku aadan ay bulshada ay la wadaagi doonaan iyadoo ayna ku jirin wax buunbuunin ah ama ballanqaad aan waxba ka jirin, islamarkaana ay bulshada kula
soo noqonayaan hadaba markii shirkaas la soo gabagabeeyay lala yeeshay qaybaha bulshada ayaa mas'uuliyiinta isugu jirta heer deegaan iyo heer gobol waxa ay soo kormeereen mashaariicda nacayd horumarka ee ka socota degmada Adig gaar ahaan dugsiga sare oo laga fulinayo degmada Adig kaas oo ah dugsiga ugu horeeya ee yelanayso degmada Adig waxa kale ay soo booqdeen xarunta caafimaadka ee degmada Adig waxaana u kurgaleen geedi socodka iyo waliba shaqooyinka ka socota xaruntan caafimaadka iyagoo u kurgalay isla markaana booqday waxaha ama qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay xaruntan caafimaadka ah Ahmed Kaab SRTV degmada Adig gobolka Adrashid wararka iyo barnaamijyada ka baxa warbaahinta wararka nabadda iyo xurriyadda fadlan ku xidhnow oo ku soo biir channelka YouTube-ka magaciisu yahay warbaahinta xurriyadda